magacaygu ilaa aan daqaatir jaamac waxaan joogaa dalka kenya gaar ahaan xerada qaxooti ee kakuma waxaan halkan ka tirinayaa gabay gidigeenba soomaali way gubatay laabteenna gobol gobol ma sheegin dhammaan go-doon baynuna rajo gooman baana agoon guri laabaana guulaan baryaynaa inuu garab na siiyo garyaqaana noo kacay inuu nagu gardaato farmaajow gob baa tahay geesi aan sugeynoo loo gelaynin baa tahay kan gumaada cadow iyo gacan midig ayaa tahay dhulkeena la kala guray gobol gobolba loo saaray midba gooni loo qaad laga iibtay gaaladu gumaystuhuna kala goob gurboodkii ciyaalkii gooni u istaageen badday gogol ku yeesheen mawdkay gacal wadaageen ilmadooda gooman iyo hooyo gacalay ilaah guulama oyee gurmadneen lakama helin geedigay wadaan weli gaalay u xaroodeen odayay ka gowracaan gibinkay ka laayeen gabdhahay ka fuuleen hal yar baan in leeyahay anigoon indhiifeen halyeygan ilaahay hiba noogu keenoo kii hiiliya noqo waan kuu hanweynayaa hurdoonin weliga xalaq iyo abaasiya waxaa jira hangarlo hog xaraar ayaa jira waa hoyga baallaha hareeraha qofkaan dayn ilaa iyo hawada sare oo aan hoosna eegin halbowlaha ayay jari farmaajow halyeeyow hir caleen leh baa tahay hogol hoortay baa tahay hoogaan bislaatoon ku hayaanay baa tahay kuu hiili eebbahay noo noqo hayin wacan soomaali waa hodan hal qureynu wadana.